waxaan ka arkaa farxad la'aan iyo murug badan wejigaaga haysataa. Todoba bilood ayaynu wada joognaa, todobada biloodna xorriyad la'aan ayaa dareemaysaa. Anigu markaan waddanka imanayay, aabba ayaa igu yiri inaan abtigaa dhalayba ku soo siinaya. Ilaa iyo maalintii laykaa siiyeyna, waxaan ka arkaa inaad ku faraxsanayd noloshaad ku jirto oo aad cidhiidhi dareemayso.
walaal aniga waxa la gaadhay xilligii aan bixi lahaa bisha 10-keedana waan baxayaa intaanan bixin ka horna waxaan go'aansaday inaan riyadaada ku rumeeyo oo ah inaan warqadaada ku siiyo si qofka qalbigaagu u tagayo aan nolosha ula wadaagto inta ku jirto insha allah markaan soo noqdo sanadka dambe waxaan rabaa inaan ku arkoodo faraxsan walaal halo salaamu calaykum walaal maxamed adoor aliyo waxaan rabaa inaad ii geysto mustaqbal